Ma oddio, questo duale all'insieme di Dio, non abbiamo un sottotitolo scritto, sarà un bel capro da war che ugo dembi. Abi Ahmed war reso zara hatal ki to bia aya shegay jabwayn ayan garsina adawgi Soomaaliya ee nagu soo duulay 1977 ki ayuu sheegay in halkaasi aan ku xasuuqno ayuu yiri ciidamadii Soomaaliya ay soo duulay inay isku dayaan inay Itoobiya qabsadaan. Si kastaba ha ahaatee, ra'iisul wasaare Abi Ahmed oo saaxiib aad u dhow la ah Farmaajo ayaa iminka wuxuu u dabaal degay xasuuqii 77 ki ka dhacay. Si kastaba ha ahaatee, siyaasadda Soomaaliya ayaa maanta aad ku casilay, isla markaasina siyaabo kala duwan ayaa loo fasirtay. Itoobiya ayaa shalay xusta guushii ay ciidanka oo ay gacan ka helayeen dalal kale oo gaara oo gaareen Soomaaliya dagaalkii 1977 dhexmaray ayaa waxay u dabaal degeen, isla markaasina sheegeen inay halkaasi guul ay ka gaareen. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed oo soo saaray qoraalku aadan guushan oo dalka Itoobiya looga yaqaano guusha Karamada ayaa sheegay in Soomaaliya ay ku soo qaldantay Itoobiya, isla markaasi halkaasi jab xoogan aan gaarsiinayo yiri. Si lamid ah wuxuu yiri si lamid ah quwadihii shisheeye ee horay u qabsaday Itoobiya Maxamed Siyaad Barre waxa uu sameeyey qalad aad u weyn markii uu qaatay inay ahayd waqtigii uu habboonaa ee uu qabsan lahaa Itoobiya. Waxa uu mooday inuu naga adkaan karo ee dalkeena uu tabar daran yahay. Waxa uu isku dhufsaday oo yiri xisaab qaldan wuxuuna nagu soo duulay, ayuu yiri Abiy Axmed oo halkaasi qoraal soo saaray. Waxa uu awood u yeeshay inuu qabsado dhul ballaaran oo dalkeena ka mid ah isaga oo aan la kulmin oo yiri iska caabin. Hase yeeshee, dadka Itoobiya ayaa muujiyey waxa uu awoodaan marka ay sare kacaan, ayuu yiri. Abiy Axmed ayaa sidoo kale sheegay in Itoobiya ay iyaga oo aan tababar fiican haysanin ka adkaadeen Soomaaliya, ayuu yiri. Cornel Mangiska Xaylamaryan ayaa isku keenay yiri shacab la siiyey tababar degdeg ah oo awood u yeeshay inay jab weyn u gaarsiiyaan ciidamadii Soomaaliya ee naga qabsaday, ayuu yiri. Isla markaasina dhegta dhiigga u dareen markasta oo aan liidano waxaan xasuusanaa cadowgii dibadda markaan xoogan nahayna waana la xushmeeyaa, ayuu yiri. Waxaan hambalyo iyo sharaf iyo maamuus ba halkan ugu jeedinayaa, ayuu yiri. Ciidamadii Kuuba iyo Yemen ee Itoobiya iyaga oo ka garab dagaalamaya naftooda qaaliga ah u huray difaaca Itoobiya, geesiyada Itoobiya oo naftooda u huray difaaca dalkooda, ayuu yiri. Sida oo kale, hadalka Abiy Axmed ayaa imaanaya xilli ay isugu dhow yihiin iminka madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo oo rumaysan in Abiy Axmed uu gacan ka geysan karo in Soomaaliya ay ku soo noqon karto dalka 30 sano ka hor xilligii ahayd. Si kastaba ha ahaatee, siyaasadda dalka Soomaaliya ayaa iminka waxaa la aaminsan yahay filo Soomaaliya inay aad ugu dhowdahay Abiy Axmed. Abiy Axmedna maanta hadalladaasi ayaa ka soo yeeray asigoona ku ammaanay saraakiishii halkaasi ku dhintay xasuuqii ay Soomaaliya saraakiishooda u geeyeen halkaasina baroordiiqda ka qayb galay. Dhinaca kale, barakac xooggan oo ku bilowday magaalada Mandheera ee dagaal kale oo mar kale laga cabsi qabo, isla markaasina isku food saaraan ciidamada dowladda ee balad xaawo jooga iyo kuwa maamulka Jubbaland. Magaalada Mandheera ee ku taalla xadka dalka Kenya iyo Soomaaliya ayaa la sheegayaa in dad badan ay halkaasi ka barakaceen saaka, kuwaasoo ka cabsi qaba xiisadda halkaasi ee maalmahani ka taagneed. Dadkan ayaa la sheegay in ay u qaxayaan deegaanada kale oo hoostaga ismaamulka Mandheera oo ay ka mid yihiin Carabiya, Ramu iyo Takaba, Qalaaliyo iyo dhanka kale ee dalka Itoobiya. Mas-uuliyiinta Mandheera ayaa sheegay in ciidamo taabacsan wasiirka amniga Jubbaland ee Cabdirashiid Jaan ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Mandheera, arrintaasoo ay sheegeen inay khatar ku tahay amniga shacabka Mandheera ayna sabab u tahay barakaca ka socda degmadaasi ee aad u baahsan shacabkii ka cararaya xabadaha wiiftada ah. Gudoomiyaha degmada Mandheera Cali Ibraahim Rooba ayaa bartiisa Twitterka ku qoray in ciidanka Jubbaland ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Mandheera, isla markaasina cabsi tahay inay dagaal ku qaadaan ciidamada xadka jooga ee Soomaaliya. Ciidamada Jubbaland waxay dhex socdaan, ayuu yiri, gudaha Mandheera, gaar ahaan xaafadaha Buule Jamhuuri. Arrintan waxay khatar ku tahay amniga shacabka Kenyaanka ee ku nool Mandheera. Dowladda Kenyana waa inay wax ka qabataa arrintani ama wax ka dhalan doona khasaaro nafeed, ayuu bartiisa Twitterka ku soo qoray inay dowladda Kenya dhabarka u ridi doonto. Xildhibaanka laga soo doortay bariga Mandheera, Cumar Maxamed Macalin, ayaa sheegay in ay dadka deegaankaasi ay cabsi xoogan soo food saartay kadib markii ay qaybo ka mid ahi magaalada ay fariisimo ka dhigteen ciidamada wasiirka amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, isla markaasina dowladda federaalka Soomaaliya si weyn u doon doonayso.
xildhibaan cumar ayaa dowladda Kenya ku eedeeyay inay fariisin siisay ciidamada Cabdirashiid Jiran, arrintaasi oo uu sheegay inay halis gelinayso amniga deegaanka, wuxuuna xusay in dowladda qaadi doonto wixii dhibaato ah arrintaasi ka dhashay isla markaasina dusha u ridi doonto. Shacabka qaxaya ee Mandera ayaa sheegay in dowladda Kenya aysan wax badan ka qaban ilaalinta ammaanka magaalada, taasina ay keentay inay barakacaan ama guryahoodii ay ka cararaan isla markaasina ay u barakacaan deegaanada kale ee iminka soo sheegnay. Si kastaba ahaatee, cabsi xoogan ayaa magaalada Mandera ka jirta, isla markaasina laga cabsi qabaa inuu dagaal mar kale ka dhaco. Haddaba akhristow ama dadka ku xiran calansida media, macluumaad muhiim ah oo kaa caawin kara inaad ka badbaado xanuunka coronavirus ee adduunka ku faafay. Waxaa bilihii lasoo dhaafay dunida aad uga baahay xanuunka coronavirus ee loo yaqaano COVID-19, kaas oo kumanaan dad ah ay ugu dhinteen dalalka caalamka, isla markaasina iminka ay soo bilowdeen dalalka Afrika. Xanuunka oo dhibaatada ka dhalatay haatan dunida laga dareemayo, ayaa saynis yahanada caalamka waxay sheegeen inay adag tahay in waqti dhow la sameeyo daawo loogu daweyn karo xanuunkani, balse waxay dhakhaatiirta ku taliyeen in dadweynaha ay mar walba ka wanaagsan tahay ka hortaga iyo sidii dadka ay isaga ilaalin lahaayeen xanuunka. Ayaa lidi sidee uga hortagi kartaa xanuunkani korona? Haddaba faa'iidayso haddii aad calansida member ka mid tahay, dad badan oo dunida ku nool waxay aad uga walaacsan yihiin xanuunkani, waxaana la sheegay in xanuunka uu aad u soo ritay dad da'da ah ama dad waaweyn ah iyo kuwa qaba xanuunada aadka u daran sida macaanka ama sokorta neefta iyo xanuunada ku dhaca wadnaha. Dadkaasi ayaa la sheegayaa inay u nugul yihiin xanuunkani korona, isla markaasina u badan yihiinba dadka ay dileen. Hase yeeshee, arrintani ugu wanaagsan ayaa ah in qofka uu iska ilaalin karo xanuunkani haddii uu sameeyo tallaabooyinkani hoos ku xusan ee ay soo jeediyeen dhakhaatiirta, saynis yahanada iyo hay-adaha caafimaadka ee dunida ee marka loo sabgaabay loo yaqaano WHO. Mar walba oo gacmaha la dhaqo, gacmaha oo mar walba lagu dhaqo saabuun iyo biyo nadiif ah waxay qofka ka caawinaysaa, ayaa layidhi, in aysan gacmihiisa ku harin wax jeermis ah ama caabuqa laga qaado xanuunka korona, ayaa layidhi. Sidoo kale waxaa lagula talinayaa dadka in gacmaha mar walba la mariyo oo lagu dhaqo alkoholka jeermiska disha ee loogu talagalay in gacmaha la marsado, ayaa layidhi. In gacmaha lagu dhaqo saabuun iyo biyo saabuun alkoholadaasina waxay ka hortagaysaa ama ay dilaysaa caabuqa ama jeermiska gacmaha ku dahaaran, ayaa layidhi. Ka fogow dadka, maadaama ay dadka qaba xanuunkani korona ay aad ay qufacayaan, waxaa muhiim ah in qof walba oo qufacaya ama hindisyoonaya aad ka fogaato hal mitir, ayaa layidhi. Arrintani ayaa hay-adaha caafimaadka adduunka ee marka magacda lasoo gaabay loo yaqaano WHO ama WHO ayaa sheegtay in marka qofka uu qufaco ama uu hindisyooda ay jirkiisa haddii ay ahaan lahayd sanka ama afka ay kasoo baxaan dheecaan duulduul ah kuwaas oo laga yaabo inay tirtaan xanuunkani ayaa layidhi. Haddii aad ku dhowdahay qofkaasi, waxaa suurtagal ah in waxyaabaha aad neefsato ama ay gudaha u galaan jirkaaga, ayaa layidhi. Hataaban in sanka, afka iyo indhaha, ayaa layidhi, maxay tahay sababta haddii aad gacmaha ku taabato meel ka mid ah jirkaaga, waxaa dhici karta inay sida xanuunka mar walba oo aad doonayso in aad jirkaaga taabato, waxaa muhiim ah inaad gacmaha dhaqato. Gacmahaaga waxay si sahlan xanuunka ugu gudbin karaan, ayaa layidhi, sanka, indhaha iyo afka, waxayna taasi keeni kartaa in caabuqa uu gudaha u galo jirkaaga, taas oo keeni karta in aad xanuunsato ama uu kugu dhaco xanuunkani. Ilaalinta nadaafadda neef mareenka ee jirka, ayaa layidhi, marba waxaad hubisaa in aad adiga iyo dadka ka ag dhow ay si sax ah u raacaan hanaanka saxda ah ee lagu xaqiijiyo nadaafadda neef mareenada, ayaa layidhi. Waxaa muhiim ah in qofka uu daboolo afka iyo sanka mar walba oo aad hindisyoonaysa. Waxaad ku dadaashaa in aad isticmaasho marin ama xaanshi nadiif ah, dibna ha u isticmaalin, ayaa layidhi, marada ama xaanshidii aad hore u isticmaashe, taas oo loola jeedo midka sanka lagu tirta, isla markaasina mar haddaa isticmaashe mar kale ha isticmaalin hore u tuur. Tani waxay adiga iyo dadka kale kugu ag hareereysan idinka caawinaysaa inuusan xanuunkani faafin oo aan la qaadin dad kale, ayaa layidhi.
sidoo kale haddii aad dareento inaad naqaska uu kugu dhagayo oo aad qufacayso xilli hore ee tag dhakhaatiirta si xaaladaada loo ogaado. Haddaba arrintaasi ayaa iminka la soo jeedinayaa, isla markaasina ummadda Soomaaliyeed loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan.